وفتقان هوغامي يقدم يها قبل كمدغ أحمد حسين شير بوخاري أين كوهلين يا حلبانا كتسان دولد قبلات كالصومالي دا قل مدغ وديال دغان يسيدو كلا أغاسم يال كتسان معاملك قبلك أيه وحي كوماريان إنك بادن طومن ديغان ودمان تود عهباريغ قبل كمدغ برتمها الصوماليا وشيتك سفر كان ياها وكورغليد دا حالدها نبتاها يكرد الشي أبارها قودهان كتشرا دلك وحان قدوم يها يسيدو كلا مسولون تلسعوتي أي قيمين كسميين حالدها أي وجهيين موادين تالصوماليات يكون ولديغان داس ka deegaanka badarseed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in deegaanadan ay ka jirto xaalad adag oo guud ahaan ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xoolaha dhaqdaan shabashan dad badan ayaa soo yimid oo ku soo barakacay deegaanka badarseed dadka ka yimid ilaa Bannaan iyo Danowda iyo Cilanaan iyo ilaa Afbar Waqo ilaa buddu dadkii waagi dhawayd ka soo guuray oo halka u soo hayaamay ayaa yimid kuwii qaybna waa gudubtay qaybna waa socon waayeen oo meesha ayay wali ku sugan yihiin ashaan waa meel daasato badan ay maaragtay dulheer iyo banaan oo weyn dadka xool dhaqatada ay joogaan weeye deegaankan mujtamacaad iyo aad u badan ayaa ku nool waxaan maamulka ka codsanaynaa dadkaas maanta abaaraysan aad iyo aadka u talaalaysan dad ilaa 3,000 oo reer ah ayaa hadda deegaankan ku nool oo kuwa soo barakacay iyo kuwa hore u deganaabay ka mid yihiin sida guddoomiyuhu u xusay dadka noocaas ah xoolihii waa caatay waa dhoobin yihiin cid hadda kale oo ilaahay mooye aadniyo kaalmaysaana ma jirto raashin kiina heerku marhay iyo aad ka war qabtaan beed lama arko roob ma leh abaar baa salkicisay in ka badan 5,000 oo qof inay surrounded area la yidhahdo dhulka kan inay degan yihiin meesha tanna meesha kale oo biyaha u soo doontaan inay yihiin biyaheeduna inay qaraar yihiin oo biyo aysan cabbi karin dadku yihiin farriin baan rabaa inaan diro dadka halkan degan abaar ayaa ku habsatay dadkii soo qaxay baa dul degay axmed xuseen shire bukhari gudoomiyaha maamulka gobolka mudug iyo sidoo kale xilibaan maxamed xuseen tahliil calool geel oo ka tirsan baarlamaanka galmudug ayaa ku dhawaaqay in dadkan ay wajahayaan xaalad adag oo degdeg ah taasoo u baahan jawaab qaran oo aan ogaano oo aan ka warqabno ayaan meeshaan u nimid caqabadaha meeshaan ka jira iyo dhibaatooyinka meeshaan ka jirta iyo kuwa la mid ah iyo kuwa in ka sii daranba waa soo aragnay marka ugu horreysa waxaan leenahay baahidan ilaahay baa naga saari kara subxaanahu watacaala waxaa loo baahan yahay walaalyaalow inaan ilaahay u laabanno inaan ilaahay u toobadkeenno waxaan rajaynayaa wixii annaga ka maamul ahaan aan awoodno iyo wixii laftirka iyagu aan isku diri karno ama aan isleenahay waan awoodnaa ma karayna haddii ilaahayno xilligan waxaan nagu warwarinhayaa waa inaan dadka dhibaatadiisa la soconno ilaahay baa wax ka qaban kara laakiin inaan dadka u dhawaaqno meeshii wax jiraan nafarta ugu fiiqno halkan waxaan baaq uga dirayaa sida suldaanku sheegay dadkii magaaladan dhisay oo ceelkan qoday jaaliyadda ahaa baahidii waa laba jibaarantahay waxaan leenahay walaalayaal dadkan dadka usoo gurmada baasha calaxaashi warbaahinta qaranka deegaanka dhuur